انتو وعنو ونكسن داود يال كسو دواد اخبارات كعالم كواد كلا سعطان هيل شعب تي في هدياد نقو عصب تهي نقو صبير سبسكرايب سار قنبليل كرافرو سياد انو قطو قفكو قهر ايه هيل ايه معلومات كسحدا ايه سيدا جوكت داهان انو قسو قد بنو قد بدا ورك ايقاد كود داوان دون تانا يا وحا كمي دا مدحوين محمد عبدالله فرماجو ايه ماان تهور تغي قلا شعب كا ايه ساقونا هال كاسي كشيغي هادال دوان هن سوين لوغ دوري ميد كمي دا وزير ذي مامولكا بدلعنا يا اوغيريو دي عذركا كورونا فيروس وراركا وقدن بيهي شركة دو سمريب يو ان اي كاقيب غاليان مدح دا مامولا دا جبلان يو بدلان او سوين ودليل سن سياسة دا دولة دا فيدرال كسماليا بيش عالم كامركالي اي دقنين تي وقو عسليت اصو جيديين مدحوين محمد عبدالله فرماجو يو بارلبانكا قضبا داس يو قضبا كالي ايان كو ايجي دونا وركينا وحانا هدي aad nagu cusub tahay ka codsanayna inaad nagu soo biirto subscribe na saarto gambaleelka frosi aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinku soo gudbino warkii oo dhan madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa hortagay golaha shacabka isagoo halkaasii ka jeediyay khudbad kooban oo dhinacyo badan taabanaysay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa hadal jeedintiisa golaha shacabka waxa uu ku bilaabay sababta uu u dalbaday inuu hor yimaado waxaana uu ku koobay hadalkiisa doorashooyinka wada hadalada xukuumadda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo halka siyaasadeed ee dalka halka uu jiro waxa uu ka hadlay shirka magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo dadaalo xoogan la geliyay muddadii ugu dambeysay mudanayaal waxaan idinkaga mahadcelinayaa dadaalada kala duwan ee ansixinta xeerarka muhiimka u ah doorashada dalka iyo kuwa kale oo aan meel marsiin waa howl iyo waxqabad muuqda oo aad ku tallaabsateen ayuu yiri madaxweyne farmaajo waxa uu ka hadlay shirkii Dhuusamareeb ka dhacay 18-kii ilaa 22-kii bishii julaay isagoo xusay in shirkaas uu ku qotamay sidii loo xoojin lahaa hanaanka doorashooyinka si heshiis siyaasadeed looga gaaro waxaana uu ku celiyay in la ogaado heshiis siyaasadeed oo horey u dhacay ogaada heshiis siyaasadeed horey ayuu u dhacay waxa uu ka dhacay baydhabo kadib markii guddi ka socda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay muddo dheer ka shaqeynayeen in dalka uu aado doorasho qof iyo cod 2020-2021 ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne farmaajo wada hadalka ayuu ku sheegay in uu xoojinayo tala wadaag is-ogol wada shaqeyn iyo in laga gudbo caqabad walba oo ka hor imaan karta haddii kalinimo loo socdo loona baahan yahay wada hadalka xukuumadda iyo dowlad goboleedyada oo aan kala tegeyn madaxweyne farmaajo ayaa u sheegay baarlamaanka in shirkii Dhuusamareeb uu la tegay ay ahayd sharciga doorashooyinka ee qof iyo cod islamarkaana heshiis siyaasadeed uu la gaaray dhammaan dhinacyadii ka qayb galay waxaana uu sheegay in sidoo kale kulanka saddexaad ee Dhuusamareeb wixii ka soo baxaa baarlamaanka uu ku soo celin doono marka loo eego hadalka madaxweyne farmaajo micnaha uu sameynayo ayaa dad badan ay u arkaan hadalkii laga filanayay ee la xiriira in muddo kororsi uu samaysan karo meesha uu ka baxay islamarkaana khudbadiisa aysan ahayd mid aan saameyn ballaaran lahayn fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawada nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana frosi aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino markana Puntland wasiirka tirsanaa Puntland ayaa lagu waramayaa inuu u geeriyooday coronavirus Allah uu naxariistay waxaa saakay isbitaalka ku yaala magaalada Garoowe ee qaran ee ku geeriyooday wasiir dowlahi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland marxuum Maxamed Xasan Ciise wasiirka oo xanuunsanaa 3 maalmood ayaa la sheegay in geeridiisa saakay laga war helay wararka ayaa sheegaya inuu u dhintay cudurka COVID-19 waxaana lagu soo waramayaa inuu naqaska ku xirmay sidoo kale waxaa geerida ku timid wasiirka dowlahi madaxweynaha Puntland xaqiijiyay qaar ka mid ah wasiirada maamulkaas oo tacsi u diray eheladiisa wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Puntland gaar ahaan madaxweyne ku xigeenka maamulkaas Axmed Karaash uu sidoo kale tacsi u diray eheladii uu ka baxay wasiirka dowlahi madaxweynaha maamulka Puntland oo Garoowe ku geeriyooday qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaareen Dhuusamareeb halkaasii oo la filayo in uu ka furmo wajiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo maanta loo ballansanaa iyadoona ay warar kala duwan ka soo baxayaan in shirkaas uusan suuragal ahayn in maanta uu furmo duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa goor dhow waxa ay u ambabaxeen
magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiintan oo qayb ka ah shirka dhuusamareeb 3 ay ka sii hormarayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo lagu wado isaguna in halkaasi uu gaaro. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Waare ayaa waxaa socdaalkooda ku weheliya wasiirro ka tirsan labadaasi maamul, halka uu duq Muqdisho ku weheliyaan socdaalkiisa xubna ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintan marka ay gaaraan dhuusamareeb ayaa la filayaa in halkaasi ay ka sii bilaabaan shirar gooni gooni ah oo looga arrinsanayo waxyaabaha diiradda lagu saarayo wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareeb 3. Shirka dhuusamareeb 3 ayaa waxa uu yahay shir muhiim u ah guud ahaanba Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la sheegayo in iminka ay muuqato in gebi ahaanba ay beesha caalamka il gaara ku hayaan shirkaas iyo waxyaabaha rasmi ahaan looga hadli doono. Soomaaliya waxaa saaran culays aad u ballaaran, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo culayskii ugu ballaarnaa kala kulmaya guud ahaanba beesha caalamka uu ku cadaadinaya inuu ka qayb galo shirkaasi natiijada ka soo baxdana laga dhaqangeliyo Soomaaliya si xasilloona daray siyaasadeed dalka uusan u gelin. Wararka ugu badan ee ay isla dhex marayaan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan waxa ay yihiin: Axmed Madoobe iyo Saciid Dani ma ka qayb geli doonaan shirkan, marka loo eego sida ay horey uga hadleen xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Ila wareydii lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ka qayb galayo wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga ah ee ka dhacaya dhuusamareeb. Dani ayaa waxa uu booqasho ku joogaa dalka Jabuuti, waxaana la sheegay in uu soo gabagabeyn doono socdaalkiisa islamarkaana uu ku laaban doono Garowe, kadibna uu u sii gudbi doono caasimadda galmudug ee dhuusamareeb. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in Axmed Madoobe isna beri uu tagayo dhuusamareeb si uu uga qayb noqdo hoggaanka ka arrinsanaya xaaladda masiirka dalka. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland horey saluug waxay uga muujiyeen qabsoomidda shirkan, maadaama ay wax badan isbedeleen kadib markii uu soo idlaaday shirkaasi wejigiisa labaad oo xilkii laga xayuubiyey ra-iisul wasaarihii dalka iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli aysan maamulada Puntland iyo Jubbaland magacaabin xubnaha ku mataliya guddiyada farsamo ee ka shaqeynaya arrimaha doorashada iyo kuwa sii xoojinaya isfahamka labada dhinac. Beesha caalamka ayaa sidoo kale ugu baaqday Dani iyo Axmed Madoobe inay kasoo qayb galaan shirka dhuusamareeb, sidoo kalena ay ka qayb noqdaan shirarka ka socda caasimadda. Shirka dhuusamareeb 3 ayaa waxaa lagu waday in saakay uu ka furmo halkaasi, laakiin waxaa muuqata in dib u dhac uu ku yimid shirkaasi iyo hanaankii uu ku furmi lahaa, iyadoona la sheegay in ay suuragal tahay in shirkaasi mar kale ay ku dhawaaqaan guddiga qabanqaabada xilliga uu qabsoomayo. Wararka ka imaanaya galmudug kuwoodii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in dib u dhac ku yimid shirka wadatashiga dhuusamareeb 3, kaasi oo lagu waday in maanta oo 15 Agoost ah si rasmi ah uu furmo. Ilaa iyo haatan ma jiro hal madaxweyne goboleed oo halkaasi gaaray, laakiin waxa ay wararku sheegayaan in marka loo eego sida ay iminka u socdaan guddiga qabanqaabadana shaqadooda ay u wadaan ay tahay in rajo laga qabo beri iyo wixii ka dambeeya in shirkan si rasmi ah uu furmo. Beesha caalamka digniintii uga adkeed ayay u jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qoraal uu muuqday canaan iyo digniin ku wajahan hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada iyo baarlamaanka, ayaa lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay qabsoomidda shirka dhuusamareeb 3, ayna waajib tahay in si wadajir ah looga qayb galo shirkaasi. Qodobada war saxaafadeedkan ku xusan oo aad u adag ayaa qodobada ugu culculus, waxa ay qeexayaan inaysan cid gaar ah hadday ahaan lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ama xisbiyada siyaasadeed inaysan soo saari karin go-aan, taasoo lagu gol leeyahay in muddo xileedka dowladda waxna lagu dari karin xitaa haddii baarlamaanka uu go-aamiyo arrintaasi. Qoraalka ayaa sidoo kale baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda looga digay in muddo kororsi hareer marsan sharciga iyo in laga wada shaqeeyo qabsoomidda doorasho laysla ogol yahay, wuxuuna war saxaafadeedka u qornaa sida tan: saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ee liiska hoos
كتحن وهي كهو شنيهين شركة أي مدحت دولة فيدرال كصومالية يو دولة قبل يتضح منها كا دولة فيدرال كام دي بيسوغو إيمانيان مقال لذا دوسم ريبشان إتمنك بيشان أغوستو سيدا قرشيسان يدو أي كسو قيب قليان دمان مدحت دولة فيدرال كصومالية يو دولة قبل يتضح وحالا كما مارمانا إن لا دورو كالسوني دي دوان لأبوري إي مدحتا كدحيسي إي إن لا سيوضو جيدي سعود كيس فهمي دي سيدا إي بلاب مي إنتي لجوغي شرويني يهوري إي دو سمريب سي سوماليا وغسي سعودو ودى سياسات وحسلون هادي عيد كميدا مدحتو آي كاقب قلي ويسو شروينها سو سعودا وحي بابي إن دون تاكل سوني دا ولي جلعسن وحي ويقي دون تاكي دي سعود كيس فهم دي سيدا وحي نهوسو ديكي دون تا إن kulanka awood u yeesho in lagu gaaro go'aamo la hirgelin karo iyadoo 3 bilood kaliya ay ka hartay taariikhda bisha November ee la qorsheeyay inay dhacaan doorashooyinka federaalka ee sanadka 2020 oo aynu ku gudbi jirno iyadoo 4 bilood oo kaliya ay ka dhimantahay inta uu san dhamaanin xileedka baarlamaanka 10aad ee dalka uu leeyahay saamileyda Soomaaliyeed waxa ay u badan yihiin in ay isha ku hayaan bal dawladda federaalka Soomaaliya iyo waxa ay sameyn karto hawsha gudiga farsamada ee loo xil saaray in uu ka soo baarandago soo diyaarinta talooyinka hanaanka doorashooyinka ee ay madaxdu isla gorfeen doonaan ayaa lagama maarmaan waa guusha shirweynaha la sugayo waxana ay ka walaacsan yihiin inta badan beesha caalamka in madaxweyne farmaajo uu ku adkeesto in xilligan muddo kororsi uu sameysan karo taasna ay noqon karto mid dhaawici karta guud ahaanba dadaalada socda ee la xiriira in ay mar kale Soomaaliya doorasho dimuqraadi ah ka dhacdo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo mar kale culays siyaasadeed oo aad u ballaaran ayuu wajahayaa culayskaasna waxaa dad badan ay ku qeexayaan in ay ku xirnaan doonto sida uu maareeyo xaaladda guud ahaanba siyaasadda dalka markana dhageystayaal waxaan idin soo gudbinaynaa warbixinta toddobaadka waxqabadka hay'adda Somali Community Foundation oo ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo hay'adda Somali Community Foundation muddooyinkan aad ay u laba jibaartay dadaalladeeda la xiriira sidii guud ahaanba loo garab istaagi lahaa dadka danyarta ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya waxqabadka toddobaadkan aynu ka soo gudubnay ay qabteen madaxda iyo howlwadeenada Somali Community Foundation ayaa waxaa ka mid ah in la garab istaagay dadkii saameynta xoogan uu ku yeeshay fatahaadii wabiga Shabeelle uu ka sameeyay degmada Afgooye iyo Tuulooyin hoos yimaada waxaana arintaasi u suurgashay hay'adda Somali Community Foundation ilaa iyo 60 qoys oo saameyn ay ku yeelatay xaaladdaasi in la gargaaro iyadoo la gaarsiiyay 60 qoys oo ka mid ah dadkaasi min $20 iyagoo aad uga mahadceliyay sida hay'adda Somali Community Foundation ay gacanta ugu fidisay Xasan Yuusuf Maxamed gudoomiyaha guddiga maareynta iyo masiibooyinka ahna wakiilka Somali Community Foundation ee Afgooye iyo deegaanada hoos yimaada wakiil ku xigeenka Maleele Jeelani Maleele iyo guddiga oo dhan reer Afgooye waxay u muujiyeen sida ay diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan dhibaatada iminka ay wajahayaan sidoo kalena waxaa jirta in gudoomiye Xasan Yuusuf Maxamed uu sheegay in si cadaalad ah mar walba Somali Community Foundation ay diyaar u tahay in loo gargaaro walaalaha masaakiinta ah wuxuuna ugu baaqay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay ka qayb qaataan dadaalada loogu jiro sidii wax loogu qaban lahaa dadka danyarta ah sidoo kale dadka dadaalada xoogan wada waxaa ka mid ah ururka haweenka Somali Community Foundation oo fadhigiisu yahay Minneapolis dalka Mareykanka waxaana ay ku mashquulsan yihiin sidii loo soo ururin lahaa kaalmo lacag oo dadkan loo gaarsiin lahaa gudoomiyaha ururka haweenka Somali Community Foundation Amina Ahmed Maxamed iyo wakiilka Minnesota u jooga Shombe Umar Muuse ayaa waxa ay sheegeen in wili ay wadaan dadaalo ku saabsan sidii loo dhexgeli lahaa jaaliyada dalka Mareykanka isla markaana gacan loogu fidin lahaa mar kale guud ahaanba dadka dhibaatada ay ka soo gaartay wabiga Shabeelle oo ku fatahay Afgooye iyo Tuulooyin hoos yimaada sidoo kale waxqabadka hay'adda Somali Community Foundation ayaa waxaa ka mid ah toddobaadkan
إن لعق لغارسيي قويسس مساكينا أو قريال لعان يدروفن اللد لد على دعيي وحانا كم إذا إنشان بقول إيه لباطن دولار مقالة ده مقدش اللوغو غارسيي أو دي مسكينا أو حالد نولا ليد وجه يي إسلامر كانا قريو ونكسن عن حيسن وكيلك فوس عبد مايو وكيلك حيقينك نبضون محمد سيدو مقالة ده مقدش حقايها أهنا حريريها هي أدا سيد علي أبوه يا دمانتود وحاكالين وين أيكا قاتين إن لقرقارو قويس كان مساكين تاه أو هي أدا Somali Community Foundation هي شيء حق رسمي أه أو لحرير تاه إن أي ديباتة دري ميان لو نباهن يهي إن لو قرمدو سيدو كالي تضبات كان هي أدا Somali Community Foundation ميلها أيكا فليسي أدي جيدا قرقاركا وحاكم بدا مقالة دا كسمايو اللقو عاويي نين aba Soomaaliyeed aha iyo qoyskiisa oo daruufaysna iyadoona ay ka madceliyeen sida hay'adda Somali Community Foundation ay ugu soo gurmatay qoyskaasi kusimaha wakiilka Cabdi Taqal Faara xogayaha Cabdu Qadir Deer ayaa kusimaha wakiilka Cabdi Taqal Faara xogayaha Cabdu Qadir Umar ayaa gacan weyn ka geystay kusimaha wakiilka Cabdi Taqal Faara xogayaha Somali Community Foundation ee deegaanada Jubbaland isna Cabdi Qadir Umar waxa ay gacan weyn ka geysteen in musqul iyo deer reerkaasi loo dhiso oo ay baahi weyn u qabeen waxaana ku baxday $150 halka haweeneyda hooyada waa reerkaasi oo iminka umul ku jirta loo raadinayo kaalmo lacageed markalana qorshuhu yahay in gacan loo fidiyo hay'adda Somali Community Foundation ayaa waxa mar walba ay si laba jibaari doonta dadaalada la xiriira in la garab istaago dadka masaakiinta iyadoona xiriiriyaha guud ee hay'adda Somali Community Foundation Haaji Mooye Shamcuun oo la soo xiriiray xafiiska warqabadka Heel Shacab TV uu sheegay in mar walba ay ka go'an tahay Somali Community Foundation sidii loo garab istaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Heel Shacab TV waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Heel Shacab TV waxa uu ku tirsan yahay waa taageeradaada.